dowladda turkiga ayaa waxay qorsheynaysaa inay hawada sare u dirto dayax gacmeed baaxad leh sanadka 2028. Warar laga helayo ilo dowladda ku dhowdhow ayaa sheegaya in saldhiggaasi laga ganayo dayax gacmeedka ay suurtagal tahay in Ankara ay ka dhisato Soomaaliya. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa noo haya Jacfar Kuukay. Dowladda Turkigu waxa ay dhowaan hawada u dirtay dayax gacmeed 2023-kana waxa ay qorsheynaysaa in mid kale ay ganto. Midka saddexaad ee ugu weyn lana filayo in calanka Turkiga uu geeyo meeraha Maaris ayay Ankara damacsan tahay in ay 2028-ka mariix u dirto. Cabdinuur Daahir oo ka faallooda arrimaha bariga dhexe daraasaadka sarena ka diyaariya jaamacadda Oxford haatanna ku sugan Turkiga ayaa sheegaya in madaxweyne Erdogan uu arrintaasi fagaare ka sheegay. Waxaa kaloo sheegay shan sano kadib sanadka 2028 in dowladdiisu ay qorsheynayso mid kaas ka sii ballaaran ka xajmi weyn inay ay diri doonaan oo dayax gacmeedka u diri doonaan oo kasii maaragtay kasii hormarsan kan hadda la sheegay 2023 sanadihii lasoo dhaafta dhaqaaladu aad u koray, ciidankoodu aad u koray, maaragtay dadkoodu wuu korayaa. Marka dhanka teknolojiyadda ayay waayihi dambana ay qorsheynayeen inay maal geliyaan si ay maaragtay sida ay sheegeen ayagu ay adduunka ula tartamaan ayna noqdaan dal dunida wax kusoo kordhiya magalad. Ilo ku dhow xukuumadda Ankara barnaamijkana xiriir la leh ayaa saxaafadda gudaha iyo tanbariga dhexe u sheegay in Turkigu uu doonayo in saldhigga laga ganayo dayax gacmeedkaasi uu ka dhigto Soomaaliya. Inkastoo aanu magacaabin goobta laga ridi doono, haddana madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu madal uu ku soo bandhigayay qorshahan ka sheegay in ay tallaabo aanan la filayn oo dhinaca cilmiga hawada ah soo kordhin doonaan. Bu akşam ülkemiz adına tarihi bir dönüm noktasına şahitlik etmek üzere. Dayax gacmeed aan leenahay oo ka turjumaya qaranimadeenna ayaan u diri doonaa meeraha sare, taas oo ku imaanaysa iskaashi caalami ah. Xuriiddadeennu waxay ku jiri doonaan dhulka, laamaheennuna waxay kor ugu bixi doonaan samada. Waxaan joognaa dhulka, laakiin waxaan ku sii jeednaa hawada sare. Tüm dünyaya ilan edeceğiz. Haddaba in Turkigu uu saldhig ay baaxaddiisu intaa la eg tahay lacag lagu qiyaasay 1 bilyan oo doolarna ay ku kacayso uu ka yigleesho Soomaaliya, maxay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uga dhigan tahay? Waa kan mar kale Cabdinuur Daahir oo ka faallooda arrimaha bariga dhexe. Mashruuca marka lacag badan oo malaayiin ah dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed kasoo geli doono. Qodobka labaadna waxa ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaqo ka heli doona inta dhismuhu socdo. Markii dhismuhu dhamaado kadibna dad badan oo si permanent ama joogta meeshaas uga shaqeyn doona ayaa jiri doona. Annaguna Soomaaliya dhul ay yar unbay ka bixid aan dowlad Turkiga u deeqi doona ama ka kiraysa doona dhulkeena ama badeena dhan ka kiraysameyna waa meel isla gartay. Wadanka Soomaaliya waa wadan madax bannaan. Marka dhanka kale la eego sida laga yaabo in ay ku doodaan dadka deegaanka u ololeeya, suurtagal ma tahay in mashruucan haddiiba ay dhacdo in Soomaaliya laga fuliyo uu soo kordhiyo dhibaatooyin dhinaca bii'ada iyo cimilada ah? Dabcan khasaarana inay jiri karto waa laga yaabaa oo dhulkaas la faagaayo iyo maaragtay macnaha bay'ada inay saameyn ku yeelato, laakiin arrintaas arrin hadda anigu aan ka hadli karo, ma ahi khabiir ee dhulka ama deegaanka ku takhasusay, laakiin waa la qiimeyn doonaa hadda uun wejiyada hore ayaa lagu jiraa magaalad. Sardar Xuseyin Yildirim, madaxa wakaaladda hawada sare ee Turkiga, ayaa diiday inuu ka faalloodo warkan sheegaya in dalkiisu uu ku taamayo inuu saldhigga laga gano dayax gacmeedka ka dhisto Soomaaliya. Waxa uu ku gaabsaday in dal aanu magacaabin ay la leeyihiin wadahadallo xasaasiya. Maaha markii ugu horreysay ee dowladdi ay ku hamiso in ay Soomaaliya ka samaysato saldhig dhinaca hawada. Dowladda Faransa ayaa lixdameeyadii sidaas yeeshay. Sababta ugu weyn ee ay dalalkan Soomaaliya isha ugu hayaana waxa ay tahay in wadanku uu ku yaalo goob istaraatiiji ah marka laga hadlayo dhinaca isku xirka dhulka iyo hawada, maadaama Soomaaliya ay ku taalo halka uu dhulbaruhu dunida ka maro. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar calaamada gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Sheer dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.